maalinkii shalay ee xidid markay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ay go'aan ka soo saareen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka guliyasha deegaanka iyo wakiilada iyo sidoo kale sidii laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka ku matali doona gumishinka loogu dari lahaa go'aankaasi uu hoggaan u noqday xal u helidda doorashooyinka dib u dhac u rigaadiyay xisbiga tantalada ayay kulmiyay isaguna dhankiisa soo dhaweeyay go'aankaasi iyo qaraarkaasi ay asxaabta mucaaradku ka gaareen doorashooyinka axmed cabdi dheere gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye oo maanta kamida warbaahinta ugu warramaya xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aankaasi ay hoggaanka sare xisbiyada wadan iyo cod ka gaareen soo xidhida labada xubnood ee lagu darayo guddiga komishinka kuna yeelanay xisbiyada mucaaradku taasi oo muddoba lagu kala aragti duwanaa la axmed cabdi dheere gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa sheegay in arrintan ay xisbiyada mucaaradka ee wadani maalinkii shalay soo afjireen ay noqonayso mid dariiq muhiima u jeexi doonta xal u helidda qabsoomidda doorashooyinka sugaynay inay saddexda xisbi wax isla afkartaan runtii waa dariiq dheer oo ay soo martay Soomaaliland wadahadal in wax kasta lagu dhammaysto walow ay sanadkan naga yara xumaatay oo dhexgal iyo na lagu sameeyey arrinta aanu maanta ka heshiinay haddii ay qaateen xisbiyadii mucaaradka ahayd mucaaradka ahaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa runtii waanaanu ka sugaynay muddo fara badanna waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha kamid ah way nagu raagtay laakiin si deg dega imaka wixii ka qabyaha intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada galno ayuunba noo muhiima aadna waanu soo dhaweynaynaa oonanu ku hambalyeynaynaa xisbiyadu go-aanka ay qaateen waxaanu aragnaa in waa wax u yaala qaranka u yaala saamaqaybsigu sidaan horeba idinku sheegay saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan wuxuu qaranku ka tashadaabaanay noqonaysaa xal waa laga gaarayaa qaranku wuu ka tashanayaa go-aan baanu ka soo saarayaa go-aanku qaranku ka soo saaraana soconaya mucaarad iyo muxaafid qaran baynu wadanay waddan baynu wada dhisanaynaa tanaasul fara badan baanu samaynay mucaaradkana waa looga baahanya inay tanaasulaan waananu ku hambalyeynaynaa Soomaali Cabdi Axmed Kalilekalsan TV Hargeysa.